deeqdan maanta ay u qaabisay adda Hormuud Telecom Foundation qoysaskan danta yar ee tiradoodu ay gaarayso ilaa 17,000 oo qoys oo kasoo barakacay gudaha dalka isla markaana ku nool deegaanka 13 ee duuleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay isugu jirta raashinka qaybihiisa kala duwan deeqdan ayaa waxa qayb ka tahay gargaar shirkadda isgaarsiinta Hormuud ugu talagashay inay ku caawiso dadka danta yar ee aan awoodin iska bixiyaan waxay ku afraan marka la gaaro bisha Ramadaan sidoo kale deeqdan ayaa waxa qayb ka tahay deeqa hordhaca oo ugu talagashay Hormuud Telecom Foundation inay ku caawiso dadka danta yar marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan qaar ka mid ah qoysaska maanta deeqdan loo qaybiyay ayaa uga mahadceliyay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Foundation deeqdan ay soo gaarsiisay qaxshiiga kaamka hibaag aan degignahay Hormuud boqolki boqol waa ugu mahadina dad tabaaleysna iska aheyn waa inaan wax ka soo noosiiso waa ugu mahadina khair Allah siiyo ina shirkadda Hormuud muslimiinta walaalaha Hormuud oo mahadcelinayna alxamdulillaah shukrullah gargaarka ay soo gaarsiisay timirtan iyo wax daaqadii kala toosii daba jirtana iyadaan ka rabnaa dad masaakiin ah gobolada meelaha kala duwan ka soo qaxnayaanahay Cabdullaahi Nuur Ismaan gudoomiyaha hay'adda Hormuud Foundation oo deeqdan ujeedka ay u qaybiyeen warbaahinta uga warbixiya ayaa sheegay in qayb ka tahay deeqa hordhaca oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud ugu talagashay in dadka barakacayaasha ay ku walaan awoodin waxba in ay ugu deeqaan si bisha barakeysa ee Ramadaan marka la gaaro ugu anfuraana waxa uu sheegay inay jiri doonaan deeqa kuwan la mid ah oo shirkadda ugu talagashay dadka danta yar barnaamijkan maanta halkan ka socda waxa uu u yahay daafur barnaamij socon doona maalmaha soo socda oo aan kaalmo ay gargaar ku gaarsiin doono inta nugul ee bulshadeena kamid ah maanta waxaan ku bilaabnaa barakacayaasha kadibna waxaan xigi doonaa qaybaha kale ee bulshada barnaamijku wuxuu yeelan doonaa dhowr qaybood iyo dhowr wajihada Allah uu dalay uu saamaxo ayadoo aan ognahay haddii lagu jiro marxalad adag iyo xaalad culus maadaama uu dalka uu ka jiro xanuun baahsan kaasoo saameyn ku yeeshay noloshii iyo dhaqaaqa dadka Soomaaliyeed ayaa shirkadda Hormuud Telecom waxa ay mar walba ay u taagnayd una taagan tahay sidii ay u kaalmayn lahayd mar walba ee bulshadeena Soomaaliyeed inta u baahan in la taageero dhankan hadda maanta waxaan u joognaa inaan dadka u kaalmayno una caawino si mataqaana faal ah oo ah kaalmo ama waxtar ay mataqaana u kaalmaysaan noloshooda waxaan rajaynaynaa inaan sii wadi doono haddii Allah awood leh uu saamaxo annaga dabcan Hormuud maadaama ay tahay shirkad Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed waxa ay u yihiin mataqaana waa waajib mataqaana diini ah iyo mid ummadeed intaba waxaanan mar walba aan u taaganahay inaan garab siino waana sii wadi doonaa insha Allahu ta'ala dabcan taageerada aan bixinayno wacyigelinta iyo raashin iyo cunto kale kuma koobna dhanka caafimaadkana waxaan ka wadnaa idina gurmad shirkadda isgaarsiinta Hormuud qaybteeda khayriga ah ayaa sanadka marka la gaaro bisha barakeysan waxay u qaybisaa 400,000 oo Soomaali dad danyar ah gudaha dalka ku nool kuwaasi oo ay ugu talagashay inay uga faa'iideystaan marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan Abdul Hassan Gullet, Shabella TV.